الشباب يموت، الشباب يموت بما لبيك لبيك لبيك. قسما برب العرش إنا يا فلسطين الصمود، يا فلسطين الصمود، سنعود حتى لو تداعى الكون في صف اليهود، الكون في صف اليهود. قسما برب العرش إنا يا فلسطين الصمود، يا فلسطين الصمود. سنعود لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجده وليا مرشدا، فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. إخوتي الكرام، إن شاء الله تعالى محاضرة استدحاد مرتا يعني الشركة استدحاد الرضا إسلامي جاه إسكندنافيانكا، وحا إن قنطنتا محاضرة عوان كيذو يهي النظام العالمي الجديد، نظامك عالم وينها أي دونيا رجلبات كيني كو حكومان وأه نيو وولد أودا أما مرتا نظامك عالمي جاي عصب. محاضر كمرتا ما أنت ضيف كنوغوا أي مرتد هل كنوغوا محاضرة دا نوسو جيدين دونانا ومصطفى حاج إسماعيل هارون أدو ذكرنا إنسان شرر بدن أو هل كان لغو قبتينا كسو قيب قالي أهنا داعي نوروي جوغة مقالة دا أصله معناها وحويان انتا وحي دافسي سنة تعاريفنا معناها مصطفى هورا يا الله قرنيا إن دي بقوع العلننا معناها حويان مارتا يعني ووقتك إن شاء الله تعالى ميدا نباهنا إن شاء الله يرأينا دقالي سنة أساقنا ونقعد صدي إن أنا تعاريف ساوسي بضان أنا بحنن مارك إن شاء الله تعالى وحانو يرينا مارك إن شاء الله تعالى ومنصة كسو دواده مصطفى حاج إسماعيل أما الشيخ مصطفى لكن كسو كعود دارت إرقاس مارك إن شاء الله تعالى وحان لأنها فليتفضل مشكورة. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، سيدا والألقيت المامي موضوع أنه ما أنت وحي هاي نظام العالمي الجديد أما وحي قالت وبحسي نيو وولد أوردر إنك استوانا نهين محلل سياسية أما مواضيع دان دراسة دي وباهنا يدملانا صمينين هدانا ولا الذين وحي عطسدين الموضوع أكبرمه أنا وأسكت ده يينا وحكاية لحظة سيدة ده بقى وحيابها نكو صابسا دراسات كتحليلات كسياسي جا. والدراسة رونتي وباهن منهج البحث والاطلاع إن الراعه وآه قفكو إنو معلومات بدن أروريو ولما معلوماتكو أرورين إيا إنو هوبيو وصيدة بدن أي كسا ليسنادان الأخبار المنشورة في دوريات المعاهد المتخصصة أما معاهد استراتيجية وحكم بعد دوريات كودة سوصة أران انت بدنين واعتماده هي وثائق دي برامج الرسمية أساني قلدين أما أنو سيحوغا ودبقالين رير قلبات كو إعلام كودة الرسمية إليين ويا إعلام وشي لوغو تلقالي رأي العام كبني آدم كماركو هربين وحلقة قبدلو أولو دجيو إلينا قرآن كيسا سبحانه وتعالى وحكولي وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون إلى يوحينات الماما يا الشيطان نبي كستبين إلهي عدوية علي عدوية دا سينيين شياطين الإنس والجن شيطان مدى چنكيين سيينيين كواسيو آيوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا
warka ay isu sheegaan uu yahay war zakhrafa loo sameeyey amase in badan la qurxiyey. Sida daraaddeed, iclaamka reer galbeed waa iclaam aada u khatara iyo waxyaabuu faafinaya, dadkana in badan buu qaldi karaa. Waxaan u baahan yahay in badan la iska hubiyo, waayo iclaamka waxaan idinka siinaya tusaale waaxida. Wasiirul iclaamku lahaan jiray ninkii Hitler loodhan jiray, mooye Kobas iyo wax loodhan jiray, ayaa wuxuu lahaa qowlada mashhuurka ku ah iclaamka. Wuxuu yidhi, beenta waa inaynu sheegnaa oo dabeetana ku celcelinaa ilaa dadku ka rumaysanayo. Waa qowla macruufa cinda aliclaamiyiin. Wasiirul iclaam li Hitler buu wuxuu leeyahay, beenta sheeg, haddaad ku celcelisa buu leeyahay akhiiran dadku way rumaysanayaan. Asiyaasa algharbiya fi liclaamna waa noocaasi, waa la sheegaa, waa lagu celceliya, lagu celceliya ilaa ay dadka ka dhaadhacdo, ay ka daadegto. Laakiin markaynu dad islaamiyiina nahay, runtii waxaa in badan mudan inaynu isweydiinno, iclaamku muxuu sheegaya? Waxaanuu sheegayaa maxaq baa, maxaa ka dhab ah nidaamkan caalamiga ee jadiidkii muxuu yihi? Daraasaad aada u tiro badan baa laga qoray, masalan Islaamic World Studies Centerku ama Markas Daraasaat Alcaalami Alislaami silsiladiisa daraasaat siyaasiya walistraatiijiya waxaa ku jira kitaab la yidhaha Nidaam Alcaalami Aljadiid Bayna Almaqsuudi Waalmanshuud baa filayinu kitaabka magaciisa lilustaad Maxamed Khaliifa. waxaa ka mid a ragga wax ka qoray Doctor Cabdalla Sheikh, baaxidka mu'asasa Almutaxida Lidaraasaati Waalbuxuth Washingtona. waxaa ka mid a dad reer galbeeda, nimanka baabkan in badan imika wax ka qoray. ilaa haddana waa mawduuc aad mooda inay socoto qoraag sida wax looga qorayo. waxaa ka mid ah Axmed Mansuur. rag badan oo baaxisiina oo galbeed iyo muslim ba leh ayaa hadda wax ka qoray, qoraalkiisuna waxaad moodaa weli inuu yahay baab uu socdo, waayo shakilkiisii nihaayiga weli muu qaadan. su-aasha isweydiinta leh waxay tahay marka, muxuu yahay waxaan la leeyahay Nidaam Alcaalami Aljadiid, nidaamka caalamka ee cusub? reer galbeedka sidoodaba waxaad moodaa inayin kuwa qur-aanku soo degay ilaahay yidhi, waidaa qiila lahum laa tufsidu fi lard qaaluu innamaa naxnu muslixuun. haddii la yidhaha war dhulka ha fasahaadinina baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxay dhahdaan annagu waxaan nahayba kuwii wax hagaajinaya islaaxa samaynayay. caalamka jaraa'idka iyo iclaamka iyo miidiyaha iyo waxa kan ama waxay yidhaahdaan sanaacati ra'yi alcaami alcaalami waxay aada ugu dadaalaan inay sameeyaan mustalaxaat ama eray bixinno cusub oo xambaarsan ixaa'aat ama macnayaal aada u tiro ballaadhan oo suuqa siyaasadda markaasi lagu faafiyo, lagu tarwiijiyo. waa macluumaadku lahaa Doctor Edward Siciid, ninkii la odhan jiray, ayuu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin addamaqaat aw ilakhtaam aw ltawaabic buu ku tilmaamay inayyihiin waxyaabaha noocaa loo faafiya, wax loogu talagalo in wax lagu shaabadayo, lagu cusboonaysiiyo. yacni waa weedho cusub baa dunida kolba ay soo saaraan. waxaa maqli jirteen ereya tiro badan oo reer galbeedku adeegsado oo kala gedisan. waxaan leenahay mustalaxanina kuwa unbu ku biiray annidaam alcaalami aljadiidku kuwa unbu ku biiray qaa'imadaas aynu soo sheegayno. laakiin ilaa hadda ma moodid inuu si fiican u muuqdo, waayo weedhatani saaxa iclaamka waxay xoog ugu faaftay dagaalkii Ciraaq markii la bilaabayey. dadka intiisa badanina waxaad moodaa inay weedhatan wakhtigaa maqleen. laakiin mustalaxa asalhaa waa mustalax qadiima, eray bixintu waa eray bixin waa hore soo baxday. waxaa la yidhahdaa ilaa afar caqdi ama afartan sano in ku dhadhow waa mustalaxan la isticmaalay. waagii hore New World oo dharka waxaa isticmaali jiray baa la yidhahda mustalax u gaara buu ahaa caalamu thaalitka, dadka ka yimi iyo dadka wax ka qora, waayo waxay in badan raadinaya in nolosha dunidu sidaanu reer galbeedku u saytarayay wax laga bedelo, oo caalamu thaalitka dadkiisa wax qoraa isticmaali jiray bay dhahdeen weedhatan. laakiin waa dambe ayuun baaba yaray bixintii nooc kale isu rogtay. maalintii uu George Bush ciidamadiisa ku soo ururinayay cashiyat alxashd, yacni habeenku soo ururinayay ciraaq in la dul dego, qaraaraadka cuquubada uu ka soo saarayay majlis alamnigii, ayuunbuu Bush ku dhawaaqay weedhatan.
dabeetana ciilaamka garbigoo dhammi wuu ku celceliyey, iyadoo leenahay ilaa kontonnadii ayay qorayeen. Dadyowga caalami saaliska wuxuu qoraa oo leh waxaanu u baahannay nidaam caalami jadiid buu dunidu u baahantay. qoladii la odhan jiray xarakati cadami linxiyaas ama waddamada dhexdhexaadka kuwa la odhan jiray, mu'tamaraadkooday lahaan jireen oo dhan towsiyadii ugu dambaysay ka soo bixi jirtay, ilowba ilow waxa ku qoraan jiray waxyaabo ay ku tilmaamayaan nidaam duwali jadiid in la keeno oo wax laga gadiyo bariyo galbeed dunida siday u maamulaan. Kaasi waa qoraaladii hore. Xataa markaan eegno Saciid Alfikri Walmufakiriin, xataa culamada muslimiinta qaar ka mid oo isticmaalay weedhatan baa jira fil khamsiiniyaat, sidii caalimkii Aljeeriya u dhashay Malik ibnu Nabi la odhan jiray oo kale, kitaabkiisii la odhan jiray Alfikri Alafro Asawiya, ereygan wuu ku isticmaalaysna in badan. waxaa ka mid ah caalam alfikri nimanka weedhatan isticmaalay oo kale, gaalkii mulxidka ahaa ee aynu odhan karno waa Akhir Alfalaasafa Albritaaniyiin Bertrand Russell, kitaabkiisii la odhan jiray Hal Linsaani Mustaqbal, bini aadamku mustaqbal ma leeyahay. isaga laftiisi wuxuu isticmaalayay weedhatan, inkastoo qoraagaasi wuxuu qoray reer galbeedku ay u arkayeen inay tahay dacaaya lishuuciya ama wax shuuciyadda lagu faafinayo, waxaanu raadinayay reer galbeed ka hortaga ay tahay. xataa waxaynu odhan karnaa sabciiniyaadka dabayaaqadeedii munadamadan UNESCO la yidhahdo ee ka tirsan United Nationska, waqti ay ku urureen culamo tiro badan loo ka tirsan caalimu saaliska ayaa waxay isku dayeen inay mu'allafaat iyo abxaas ka qoraan ku yeedhisa ilaa nidaamin caalamiyin jadiid, oo nimanka muqadamada kaga jira uu ka mid ah wasiirkii Jazaairiga la odhan jiray Doctor Muxamed Bujaawaay, magacaynkaasi yani lahaa. waxaynu odhan karnaa mustalaxa kani waagaa hore xoog baa loo isticmaali jiray markay caalami alfikri joogto. caalami saxaafa wuxuu ku soo biiray bay dhahdaan ilaa 27-aadnadii meelahaasi, gaar ahaan markii alwifaaqi duwali alawal uu dhacay, oo ah markay isku soo dhowaadeen Maraykanka iyo Raashinka, Bakiin Chinaha iyo Maraykanka, xarbu fitnaam uu dhammaaday. waqhtigaana dib buu usoo noqday ereya kani caalami saxaafa oo la leeyay new world oo dhar baa soo baxaya. xataa waxaa la yidhahdaa madaxweynihii ugu dambeeyey Raashinka ee dhacay Gorbachev, borostariikihiisa laftiisa isagu wuxuu ku dhawaaqayay in nidaam caalami jadiid waxaa si la sameeyo. laakiin waayadii waxaa la qorayo dhan Amerika aad bay uga taxafudi jirtaa, ama isaga ilaalin jireen siyaasiyiintoodii iyo qoraagoodu inay isticmaalaan erayga new world oo dhar, waayo waxay u arkayeen haymanadooda iyo qaabka fikradeed ay doonayaan wax ka soo yaro horjeeda inuu yahay isbeddelka la raadinaya. sida daraaddeed may jeclayn baa la yidhahdaa iyaga inay masaladaasi faafto. laakiin maalintii ay ku dhawaaqeen inay Ciraaq ciidamada dul dhigaan ayuunbuu habeen dhawaaqay Bush isagoo leh waxa dunida loogu baaqayaa new world order ama nidaam cusub oo jadiid ah, nidaamkaasi oo sidiisaba waxay dhahdaan anzimada caalamku soo maray bay dhahdaan, wuxuu dunidu taqaanaa bay dhahdaan dhowr nidaam oo kala nooca. waxay soo martay nidaam tacadud alqutubiya ama aqtaab tiro badan ay ka taliso, waxay kaloo soo mareen nidaam saddex kooxood ama saddex dowla ay ka taliso, waxay soo martay dunidu nidaam laba dowlo oo quri ay saytarada weyn leeyihin ay ka taliyaan, kanina waxaa kii u dambeeyey ee hal dowlo isku dayisay inay ka taliso. inta badan nidaamada caynkani waxay dhacaan hadza caalamiya bay yidhahdaan, gilgilan weyni dunida markoo dhaco ayaa tawrkan cusub ama changekan cusub ama isbeddelkan cusub uu dunida ku dhaca oo nidaamada tani soo baxaan. waxaan leenahay iclaamku ereygan wuu inaga tiro badiyey, ilaa xad majaladan Time la yidhaahdo ee Maraykanka ah ay tilmaamtay in layska dayay jumlada in sideeda loo qoro new world order in la qoro, xataa alfabetku uu noqday bay yidhaahdeen alfabet u dhigmi kara sida USA oo kale bay yidhaahdeen loo isticmaali karaa la odhanaya NWO iyadoo lasoo gaabinayo xruftii aan u baahnayn, yacni si dadkii u fahmay. qofka marka imka la yidhaahdo wax akhriya USA uma baahna inuu yidhaahdo alfabetskani maxay ka joogaan, ee markiiba uu iska fahmaya cidda looga jeedo aba UN ama waxa marka la sheego. sidoo kale buu noqday bay leeyihin mustalaxa kani
waxaynu leenahay muxuu yahay nidaamkan caalamiga ee jadiidka ah ee dunida ku soo biiray xarbi alkhaliij dabadii ee xoogga loo buunbuuniyey, macnihiisise muxuu yahay? Makay mufakiriinta hore ka waramayseenba, makay xarakatu cadami linxiyaas ama dowladaha dhexdhexaadkii kay qorayeenay ka waramayeenba, waa noocma nidaamkan jadiidka ah? Muxuuse ka waramaya? Waa runtii su'aal u baahan in badan laga fakaro. Dadku waxa jadiidka la yidhaah iska jeceliya, haddii la yidhaah wax jadiida baa jira, ummaduhu way isaga hanqal taagaan had iyo goor. Dunidan jadiidka laga dhigayo dadka rajo badan bay gelisay, oo waxay isidhaahdeen dunidii alxuruubi nawawiya baa dhammaanaysa, dawlad qura saytarada yeelanayso, malaa dunidu barwaaqa ay usii guureysaa, dowr insaaniyabaa bilaabmayo, dadka gaajada iyo dagaalada iyo waxa laga ilaaliyo, alkawaarit aldabiiciya laysaga gargaar, saasay dadku rajaynayeen. Laakiin su'aasha isweydiinta le waxay tahay, muxuu yahay nidaamkan jadiidka ah? Dunidu labada nidaam ee hore ay taqaanay waqti waqtiyada ka mid ay dunidu waxay qaadatay fikrad odhanaysa al-amni al-jamaaci ha la sameeyo, dawlad quri dadka mas-uul kama noqon kartee, amni jamaaciya ha la sameeyo, oo ku salaysan bay dhaahdeen aasaaska al-qaanuuni duwali iyo diblomaasiyada iyo mucaahadaadka. Dabeetana kii ugu horreeyay ay samaystaan wuxuu ahaa bay dhaahdaan cusbati al-umam ama League of Nations wixii la odhan jiray kadib dagaalkii koowaad ee dunidu markii uu dhacay, waxaa ku xigtay bay dhaheen mucaahadatu farsaay, heshiiskii la odhan jiray dagaalkii labaad ee dunidu markuu dhammaadaysna, waxaa soo baxay waxa loo yaqaano United Nationska. Waxaynu odhan karnaa heshiisyadaasi dunida lagu galay oo dhami dhammaantood waxay marnaba aanay ilaabin mas'alat alquwa waatharwa, mas'alada xoogga iyo xoolaha. Waxay ahayd un ragga xoogga badan iyo xoolaha lihi siday dunida u qaybsan lahaayeen unbaa lagu heshiinayay, yaa la qaybsanayaa nidaamada loo dejinayay, waa inta ducafada ah. Sida daraaddeed nidaam alcusbati alumami ama League of Nationska maxaa dumiyey? Waxaa dumiyey intii xoogga badnayd baa ku heshiin weyday, waayo waxay dhahdeen wuxuu xallili kari waayey mashkiladii Jabaaniiska, manshuuriya markay qaateen baa laga fujin kari waayey Jabaan oo markaa dowlad xoogga ahay, wuxuu xallili kari waayey bay dhahdaan mashkiladii Talyaaniga oo markuu qabsaday Ethiopia League of Nationska wax ka qaban kari waayey, wuxuu xallili kari waayey bay dhahdaan mashkiladii Naaziyiinta oo markuu Hitler Yurub ku durdurinayaybuu waxba ka qaban kari waayey. Waxaa intaa u raacda bay dhahdeen waxaa yeeli waayey Maraykanka inuu galo, iyadoo madaxweynihii Maraykanka waqtigaasi ahaa ninkii lahaa fikradda ah League of Nationsku inuu samaysmo, ayaa haddana Maraykanka kongareskiisi uu diiday. Sida daraaddeed ayaanu Maraykankuna ku jirin oo markaa quwa soo kacdaysina dunida ka mid ah, sida daraaddeed bay dhahdeen buu shaqayn kari waay. Kii dambaa lagu heshiiyey ee United Nationska, tii hore markii dhaxalkeediina waxaa loogu wareejiyey United Nationsku inuu la wareego, kii dambana waa ogeydana bar iyo galbeedkii loolankoodii uu socon waayo, alxarbi albaarida baa ka dhashay, vitooyadii baa laysku isticmaalay, mashruuc kasoo fulay haba yaraatee ma jirin bay dhahdeen oo nolosha wax ku saleeyey ama wax ka bedelay. Nidaam alcaalami aljadiidku markaa muxuu ku dhawaaqaya? United Nationsku waxaana imika sheegayaan leeyihiin tawr cusub baanu gallo, bahashiiba waa la tajdiidinayaa, waxba laga bedelaya, waa maxay? Horta haddaad United Nation iyo mucaahadaadka waaweyn iyo waxaan maqashay dunidu isugu timaado, ogsoono waxa lagaga wada hadlaa waa qadaaya ducafaa, abikeed qadaya dadka xoogga leh leeyihiin lama keenin. Qadiyad nin xoogga leh uu leeyahay ama sidiisa miiska lagula heshiiya ama waxba iska dhiciya, laakiin qadiyadaha la rogrogo ee la wada ee United Nations, qadiyadda Bosnia iyo Herzeg, qaraarkii 40-aad baa ka soo baxay United Nations ku soo saaray 2 sano gudahood, 40 qaraar ayaa ka soo baxay sanatayn, ila alaanna waa ogtid waa qadaaya ducafaa. Mundo 48 baa Falastiin qadiyadeed iyo Qudus la wadwaday, ilaa haddana waxba kama soo bixin, waa ducafada ayaa arrimahooda lagaga waramaa inta badan. Laakiin waxaan leenahay muxuu yahay nidaamkan caalamiga ee jadiidka ee inoogu dhawaaqayaan dunidu? Maqsuudka laga leeyahay muxuu yahay? Waa cibaaro xamili karta alfa macna wa macna bay idhaahdeen, haddii qolaba xaggay doonta ay u kaxayso. Waxay isku dayday majalada la yidhaahdo Time ee Maraykanku leeyahay, iyadoo adeegsanaysa
muxalliliin ama nimanka siyaasiyiinta waaweyn iyo qoraayada waaweyn caalamka laga yaqaano, iyadoo adeegsanaysa wasaaraha kharajiga iyo makaatibtooda iyo waxooda ragga ka shaqeeya, bal inay xadido weedhatan macnaha looga jeedo. Laakiin ilaa hadda lama xadidin bay haddana leeyihin. Sida daraaddeed ayaa markaa naa'ib wasiir kharajiga amriikiya Lawrence, oo markii dambena markuu Baker Saacilina kii wasiirka noqdaya, ayaa waxaa la yidhi warwaa maxay weedhan maxaa uga jeedaan, Bush muxuu uga jeedaa, baa la yidhi inuu wala dharkan ku dhawaaqayo. Wuxuu ku jawaabay, laa astatiica nasifa lakum maa sayakuunu calayhi shaklu nidaami alcaalami aljadiid, weli ma sheegi kara buu yidhi shakligaasi nooca uu noqon doono. Mustashaar alra'aasa lishu'uuni alamni alqawmi, kii uu ahaa maraykanka, waa Robert Katz, ayaa la weydiiyo, la yidhi war ka warran. Wuxuu yidhi weli anigu muta'akid kuma yihi, weli aada uma huba buu yidhi ruqacatu shatranjku shahadatani sidaay u dhigmi doonto ugu dambaysta weli maan garan kara buu yidhi. Mustashaar alamri alqawmi asaabiq, ninka caanka mufakirka ah, waa Brzezinski, out of control bugi la yidhahdo, yaa ninkii qoray weeye, waa nin aada uga caana saaxada afkaarta reer galbeed, ayaa la yidhi war waa maxay new world orderku. Wuxuu yidhi lastu adri xaqan maa yacnihi hada almustalax, weli maan garan buu yidhi anigu mustalaxa kani wuxuu u jeedo. Kaasi waa fi lwilaayat almutaxida, kharij alwilaayat almutaxida ama maraykanka dabadiisa, jariidadan gaardiganka la yidhahdo ingiriisku uu leeyahay, ayaa cadad mufakiriinta ka mid abay la kulanta, iyadoo weydiinaysa war weedhan maxaa looga jeeda. Nimanka ay la kulmeen waxaa ka mid ah caalimka luqawiga macruufka maraykanka, waa Noam Chomsky, ninkii la odhan jiray, waa ninkii laa buggii la odhan jiray The Imperial and Pirates, Almalik walqaraasina, kitaab aada u cajiiba runtii, real terrorismka. Wuxuu isweydiinayaa su-aala, dunida yaa terrorisma? Dabeetana wuxuu caddaynayaa uu leeyahay Maraykan iyo Israa'iil baa dunida terrorista. Waxaa ka soo hadhaa buu leeyahay waa terroris juziya. Muqadamada kitaabkiisa waa kitaab runtii aada u mudan in akhridaan. Muqadamada kitaabkiisa wuxuu tusaale uga dhigayaa sheekadii Alexander the Great iyo Pirates-ka buu tusaale uga dhigayaa. Waa qisa ay yidhaahdaan al-ab Father Augustine, ninkay odhan jireen wadaad wadaadada Krista ka mid ahbaa qisa qoray. Wuxuu yidhi Alexander the Great, ninkii la odhan jiray, ayaa wuxuu qabtay buu yidhi qaraasina ama maxaynu dhahnaa batiif ku tuugtan badda ayuu qabtay. Markaasi wuxuu yidhi sideeba ugu dhacdaan inaa badda aaminka dad iska marayo maraakiibtooda iyo wuxooda wataa intaa u burcadaysaan inaa boobtaan, war sidee u awoodaan buu ku yidhi. Waxaa u jawaabay bay yidhaahdeen markaasi qaraasinadii ama burcadii, waxay yidhaahdeen annagu hal doona baanu kaxaysannaa, marka badda maraya baanu ku dhegnaa bay dhaho aftuubna. Dabeetana waxaana la yidhaahdaa bay dhaheen lusuus ama tuug ama pirates, waxaasana lagu yidhaahdaa batjiif ama burcad ayaana la yidhaahdaa. Adiguna bay yidhaahdeen ustuul baxri ama maxaa la yidhaahdaa ciidan badeed oo iska dhan baad kaxaysata, bay dhaheen waddan baad qabsataa. Dabeetana waxaa lagu yidhaahdaa bay dhaheen imbaraator imperial. Faraqa inoo dhexeeya waa maxay? Ninka doon dhacaana waa tuug bay yidhaahdeen, ummad ninka dhacaana waa boqor. Mustalixaadkun baa kala gadisan bay leeyihin markaasi, labadeenuba waa dhac qadiyadeenu wadna. Wuxuu leeyahay terrorism ama irhaabka la sheegaya, al-irhaab al-juz'i buu ku tilmaamaya, waa Noam Chomsky, caalimka luqawiga reer galbeed weeyaan. Wuxuu leeyahay terrorism kun baa kala gadisane, kuwa yaryare madfac yar iyo miina yar iyo meel wax ku qarxiya laba dilay iyo saddex iyo afar iyo buu yidhi, ama duwalka yarre soo koraya, kuwaasi buu yidhi waa qaraasinadii bay la mid yihin. Laakiin kubaartu waa Maraykanka buu odhan iyo Israa'iil. Caalimkaasi luqawiga ah ayaa loo bandhigay, waxa la yidhi isagu markaa fikraddu qabaa wax weeyaan luqadaan u doodayaa buu leeyahay, mustalaxaadka si toosan ha loo isticmaalo oo labadaba tuug ha lagu wada yidhaahdo, maadaama kuwa waaweynina tuug yihiin kuwa yarna tuug yihiin. Noam Chomsky baa waxaa la yidhi waa maxay nidaamka jadiidkee maqsuudka looga jeeda dunidatan, waa maxay new world orderka macnihiisu? Waxaan ka cabsanayaa inaad daashaan, waayo waxaa manasadan uga barateen niman culamaa oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga idinku akhriya, annama la aqwaali lkafara ayaan idin dabaalsiiyey. Cafwan, mawduuca lay dhiibaa noocaa noqday. Waxaa la weydiiyey Noam Chomsky baa la yidhi maxaa looga jeedaa, wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa aniga ra'yigayga
inay dunida dhaqaalaheeda qabsadaan saddex qolo, majaalka caskariga ana qolo quri qaadato. Sidaan u fahmayaa buu yidhi, waa noocaa dunida dhaqaalaheeda saddex qolo. Wuxuu leeyahay waa Maraykan, Jarmal iyo Jabaan. Saddexdaas inay dunida dhaqaalaheeda ku heshiiyaan oo iyagu hogaamiyaan, caalamka caskartana xoogana inay dunida qolo quri qaadato, sidaa un baan u fahmayaa buu yidhi. Intuu sii waday buu wuxuu yidhi, alwilaayat almutaxida inay u hogaansamaadaan duwalka yaryari oo nufuudkeeda caskariga ama awooddeeda milatari iyo siyaasadeed ay raacaan, oo waddanka yare ka hor yimaada loo gowraco sida Ciraaq loo gowracay buu yidhi, oo ay u sacabatumaan kuwa dhuuri qaatayaashee ah buu yidhi, Baraytaaniyiinta iyo kuwa la noocaama Ingiriiskiiyo waxa la noocaa, kaas baa wuxuu yahay buu yidhi astaamaha cadcad ee aan ku tilmaami karnay inuu leeyahay annidaam alcaalam aljadiid. Xisbi alcumaal ama Labour Partiga Ingiriiska, ninkii naaibka ka ahaa Denis Sally, ayaa waxay yidhaahdeen bal adna macnee new world order-ku waa maxay bay dhahay, annidaam alcaalam aljadiid muxuu yahay. Wuxuu yidhi Bush markii uu kaga dhawaajiyey waxay la yidhahdaa al-umam al-mutahida inay cuquubaad Ciraaq dusha ka saarto oo isna ku dhawaaqay nidaam caalami jadiid, ummadaha dunidu buu yidhi in badan bay u riyaaqdo istidhi, wax rajo cusub baa soo baxay. Laakiin waxaan ogsoonaanay buu yidhi, xarbulkhaliij ayaa wuxuu inoo caddeeyey inuu nidaam caalami jadiid ku dhalanaya buu yidhi, fi raximi lakaadiib, inuu yahay xaqiiqa aan jirin wax raximka beenta ku dhasha buu yidhi. Waayo niyaadka Maraykankuba buu yidhi markii horeba waxay u socotay inay xoogga Ciraaq ku isticmaashay umay soconba nidaam caalami jadiid iyo nabadgelyo waxa kani la sameeyo. Masaladu ninkani tilmaamayo waa timala tarikada markii lagu heshiin waayey. Paul Kinch miyaa loodhan jiray ra-iisul wasaare ee Australia ayaa wuxuu lahaa reer galbeedku buu yidhi duwal alcaalami algharbi ee heshiiska ku ahaa xarbi alkhaliij buu yidhi, intay shireen ayay waxay ku heshiiyeen buu yidhi inuu Ciraaq taaqigiisu uu meesha madax ka ahaado aan la ridin. Qaraarkaasi waxaa buu yidhi qaraaru alaktariya ama duwal algharb aktariyadu siday qabtay, isagu markaa wuxuu isku tirinayaan waa aqaliyadii ka soo horjeeday ninka in la rido raacsanayd ahayd. Idan xooggan iyo waxaana la isticmaalo haddana sidaatan ay u taalla, waa wax heshiis lagu ahaa. Nin taariikhiyahana oo dhaqaalayahan oo Ingiriisa waa John Kenneth, ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi anugu min mowqici buu yidhi calimtu anna hada mujarad kalaam laa jawhar. Booskayga waxaan ku ogaaday buu yidhi waxaan la yidhaahdo new world order inuu yahay hadal uune wax xaqiiqalaba inaanu ahayn. Waxaad mooddaa intooda badan inay saasi tilmaamaya. Shefarnaasihii raashenkay weydiiyeen wasiiru khaarijiya markii hore ahaa, markii dambena Georgia intuu qabsaday muslimiinta gowracay, ay dhaahdeen ka warran nidaam caalami jadiidka. Xataa wuu diiday bay dhaheen maqaalkiisa inuu weedhaasi ku isticmaalo ilaa mara waaxida mooyaane erayga muu qorin bay dhaahda, isagoo aada uga cabsi qaboole waa waxaan khayr badani ku jirin isagoo tilmaamaya. Almaanigii Tiosomer, nin la yidhahda Almaaniya Jarmalka u dhashay, ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi Bush markuu weedhan ku dhawaaqayay buu yidhi ee fikraddan uu sheegayay ma ahayn buu leeyahay yani fikra xaqiiqiya, waayo buu yidhi ugu horrayn saaxaddii dagaalka buu yidhi dagaalku ma ahayn buu yidhi khiyaar daruuriyo ilowba ilow in la maraa in Ciraaq lagu diilo. Mar labaadna buu yidhi mabda'a kani wuxuu caddaynayaa buu yidhi sida aanu new world order wax xaqiiqa aanu lahayn siday reer galbeedku oo ka u ogolaadeen buu yidhi Saddam Xuseen muwaadiniintiisi inuu gowraco iyagoo wada arkaya. Waxaa meesha ka muuqata buu yidhi inay meeshu nafaciyadii iyo maslaxadii iyo nifaaqii iyo wixii inay yihiin buu yidhi usus annidaam alcaalam aljadiid waana reer galbeeda ninka waxaa leh. Waxay leenahay marka nidaam cusubi dunida ma yaal oo la keenay, laakiin waxaa yaalla haykali nidaam alimberiyaali saabiq ama qaab dhismeedkii nidaamkii imperiyaaliyadda mustacmarka hore ayuunbaa wuxuu yara bedelay qaybtii iyo quruskii la kala qaadanayay, ninba qurusku qaadanayay ayuunbuu yara bedelay. Laakiin waxaba yaraatee waafaqsan maaha waxay raadinayeen
caalamu haalisku waxa isbedelee keliya waxa weeyaan bay leenahay. Qaybsigii la qaybsanayay maraakis nufuud walghanaa'im walxisas cala almustawa alcaalami kawn bay isbedelay. Xooggii iyo xoolihii iyo ghanaa'imta dunida sidii loo qaybsanayay unbaa isbedelay. Waxaynu leenahay, waxaynu odhan karnaa waa muddo malaa boqol sano ku dhadhoowo taariikhda bini aadamka dib loo celiyey. Waa weji u eeg wejiguu lahaa qarniga labaatanaad waqhtiyadu bilaabmayey. Maraykanku wuxuu dib u raray baynu leenahay dunida in badan. Ninkii hore aynu sheegay Nacum Shamskay siduu sheegayba wuxuu yidhi waa dib u soo nooleyn, dib loo soo nooleynayo cunsuriyadii iyo wixii dunida hore u soo maray buu leeyahay ay qoladani sheeganayso. Isaga weedhiisa sii wadaba wuxuu leeyahay macnaha meesha ku jira waxa weeyaan buu yidhi icmaalu sakiin fii riqaabi muwaatinay adduwali almustadcafa, waa in birta laga asli kara buu yidhi dadka dowladaha daciifka ah. Waxaa laakiin arrintaa ka yaab badan. Suxuf New York ayaa kaatib ka mida kutaabta reer galbeedka ah weedh ku qoray. Weedhdiisa bal dhegaysta wuxuu leeyahay yajib an namdi fii dhabxi muwaatinay adduwali alukhra alasliyiin biusluub ingiliizi baarid wanastaxwid cala alintisaari almuuxi linaatij can almadbaxa aljamaaciya ila an yatacallamuu ixtiraam silaaxina ama almuhima alascab fii ijbaarihim cala ixtiraami nawaayaana fataati bacda dalik. Arrintuba waxay tahay buu leeyay waa inaynu wadnaa dowladaha yarar iyo kuwa laga xoog badayo dadka ku nool sidaynu u layn lahayn, inagoo isticmaalayna buu yidhi usluubkii ingiriiska qabooba. Dabeetana waa inaynu guulahaasi faraxooda wadna ka dhalanaya madbaxada ama gowraca jamaaciga ilaa iyo buu yidhi dadku ay ka ixtiraamayaan hubkeenna. Ilaa iyo maxay laga ixtiraamayo hubkeenna iyo goorma? Muhimada taa kasii xoogga badanina waxa weeyaan buu yidhi dadka waa inaynu ku qasabnaa cala ixtiraami nawaayaana inay ixtiraamaan waxyaabahaynu niyadda ku hayno. Waxaynu leenahay nidaamka cusubi waa nidaamkii horeba ee odhanayay aljimciya alcaama lilumam almutaxida ayaa laysku qabtay. Dabeetana reer galbeedku waxay ka xanaaqeen dowlada yararoo koobe kuuba iyo maleesi iyo wax lamidi bay dhahay say codna lamida u noqon karaan. Hadda waa loo ogolyay kii sare ee fitood iyo xaggii sare waa jimciya alcaama ayay waxay diideen in codkooda lamida la yeesho. Dabeetana waxaa dhacday macrikatu yunisco aa taqaaniin yunisco baa waawaayada ka mida waxaa ku batay baa la yidhi khubaradii ka yimi caalamu haaliska. Dabeetana Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay ku hanjabeen inay ka baxayaan yunisco. Sababtu maxayd? Ma aqbalayna bay dhaheenan la sinaano duwalkan yaryar. Manduubkii Maraykanka markaa hadlay wuxuu leeyahay al-umami almutaxida umaanan aasaasin buu yidhiyo yunisco min ajli haadihi almusaawaat. Waa manduubkii Maraykanka oo hadlaya oo leh umaanan aasaasin United Nationskiiyo yunisco toona midnimadana sheegaysaan umaanan aasaasin buu yidhi wa idaa kuntum musiriina calayha fanaxnu sanuxatimuha. Waa yuniska loo sinaanayaa haddaad duwalka caalama saddexaad ou ku adkaysataan buu leeyay annagu waanu burburinaynaa. Dabeetana wuu ka baxay baa la yidhi goobtii lagu shiray. Idan sinaan kama ogolin bay leeyihin. Weliba markaasay waxay Maraykanku ku hanjabay al-umami almutaxida bay dhaheen jimciya alcaama lilumami almutaxida hadday isku dayda buu Maraykanku leeyahay Israa'iil in laga saaro United Nationka. Caalamu haalidka baris yara xaamxaamtay waxay dhaahdeen Israa'iil laga saaro United Nationska waayo qararaadkii bay u hoggaansama wayda kan. Maraykankaasi cad intuu hadlay buu yidhi warkaa haddaa keentaan oo wararkaa lala yimaado waan ka baxayaa buu United Nationska sheegaysaanba. Idan nidaam caalami jadiid meeshan yaalla ma jiro, waa wejigaynu hore u naqaanay. Jadiidka laynoo sheegaya waa jadiid qadiima
وجديد قديم ما لا ولا باي رأي عن سقاني لكن ووحي نقاني الله سيب بالبلار صدي وارن كريستوفر هي ما لنتو قبسنا يي وزارة الخارجية أيو إعلام بحي وعلي هدي أنو نهيب ركوة أودة توفير السلام للجماعات العرقية هدا أنو أودي كرنا إن أنو نبد أهلا دديو يريرة كده حنال ودندا وين دتك كبدن يهاي كدب واحد تامر كأنه هلبوا لي حقوق المواطنين كدتك يريرة ودندا كنا المرك أنه هلا واحد أنو ضل بدون أبوي لكل جماعة عرقية إن يبي الاستقلال هالشو ده بتنا واحد أنو كربنا أبوي دوندة 5000 دولة بدلا من العدد الحالي الذي لا يكاد يتعدى 200 دولة ووارن كريستوفر باورد أسكون واقعية نظام العالم الجديد وحلي حقوق ابن آدم كانوا دودنا مركزون من أول واجباته وحكدقي يونايتد نيشن اسكو إنه حقوق الإنسان كهدلان قارهان القاديانية بالله قبطي انت سوى مؤتمر للي حقوق دا داتك ظلما أي ألقى هدليا وحيدا هدين وحن السمعين إن شرق أوسط جديد وعلى حسب النظام العالم الجديد وافق سن سياسة دا بارقة دحيو اللي بدلي سياسة بارقة دحي إلا الربوة محي سياسة التطبيع وحنا إجرائي تكوين مكينا وقران إلا بدلي وشيقي إياه لنا إسا إنا إنني نقو أحبكو الدرسان بالغات إن كلمة دي راهضة يقوى إلا هدين ألا نوستن والا تليه سياسيغا ها رونالد ريغان أيا وحو كويمي كويت أي زيارة كويمي تبتنا محاضرة بو كهض محاضرة دي مركو تشادي با سؤال لويدي وكويت بو دحشوغا تبتنا لكتر بو تشادي لكتر كيسا كدي با سؤال لويدي حول المستقبل السياسي لدول الخليج با ليركور مستقبل كسياسي قايد دول كخليج كسيدو اكانايا ويردي سينتو هدلي بو حوري إسرائيل بويري وحي نقون دونتا عضوي أما حبين كمدة مجلس التعاون الخليج العربي بيدي حتى ما ها مجلس العربي جي وحا وإسرائيل ونن مرايكان ما هنن مرايكان عادية ومستشار كي أرنمه السياسي جامد حويني هيدا ما يهوريتا جي حقوق كهدلا يا ما ها مرايكان يا مالها سي في داخل الكويت بم محاضرة كتشيدينية داد كيسي محاضرة دا اللي جيسنا يا مستمعين تي أكارم تهابا سؤال مركي ويديان كورا مستقبلك خليج العربي أيوه حلية إسرائيل وحي عضو كان قندونتا مجلس التعاون لدول الخليج العربي دبيت نبوي لمجلس التعاون دول الخليج وحو إسرائيل كركيدا صار الدونة حماية أراضيها من التهديدات العسكرية لدول المجاورة بوي إسرائيل بوي ريني وإلى لسر نلك دول الخليج عيدا نهان وإيكا إلى لسر كوان شارك يدكو سور وريقيا هذا هي سياسة نظام عالمي جديد وحر رادين يواكا واحد كقفل النظام عالمي الجديد وحر رادين يو نائب الرئيس الأمريكي مركي مؤتمر كي مدريد لفوري أيو هدلي وحر الله هدلي يا عربتي ما شايسو قتمي كلمة الافتتاح بولي عربت وحل الربعين إليه الشيان إسرائيل كلمة الافتتاح ورئيس كاما مدحوينكو حيقان كيما رايقان كفوري ما تغانا بملء فمي بو انتو هدلي بو حوري نمان كينان عربات دمانتين مهزومين باتين بو يوري يعني وين اسليب دمانتين واتشابتين بو لي وكلمة دي مفاوضات كو بلاب مين ايو تشايدين ايو محي نائب الرئيس الامريكي وحينو لاني باهل كعصب اللي شيق ايو نظام العالم الجديد اما مثلا شرق الأوسط كعصبية سدوة كانوا مفاوضات بالله لقى لفلسطين يوا كنا عين كسال ليدي مفاوضات يو حق لو قلقى لبي إسرائيل واحد بلود القدس القسم الشرقي إنه مستعمرات جديدة كدسته وأن مركي هو رد يوح بعيد كاها ساب مفاوضات يوا حق اللي قلقى لي مركا ساي يونايتد نيشن سيرقى قاتل ليدي ويرها تحضلي مدشان سنضوضة إساقو عن بارقب كن دوني دا كدو بيانو إرقى فيتو استعمالين أيوكو استعمال فيتو إن أرنتان لقبها هذا قبي جدا
shanta sanadood ka hor fiitadii hore Maraykankuna nafsul qadiya bay ku saabsisnayd, qadiyada Israa'iil bay ku saabsisnayd. Nidaamka caalamiga ah ee cusub iyo sida uu u dhigayo waxa idinkaga filan wasiirka khariijiyada Israa'iil ba khudba jeediyay, bal hadda u fiirsada waxa wareysatay jariidada Yuhuuddu ay leedahay, ayadoo jariidadooda la yiraahdo. Markaasi wuxuu ka yaabay wasiirka khariijiyada, wuxuu ka yaabay shooqan iyo maxabadan carabti qaaday iyo sida loogu soo kala dheereeyay iyo uu ka argagaxay. Dabeetana intuu hadlay buu Beeris baa wuxuu leeyahay, akhaafu ida ma istamara alxaalu cala hadihi alwatiira asariica an yutaalibuuna bilindimaam ila aljaamica alcarabiya buu yidhi. Min makhaawifihi bay ka mid tahay nimankan carabeed buu yidhi, xubiga kan qaaday sidan degdegta ah hadduu u socdo buu yidhi, waxaan ka baqayaa buu yidhi inay imika naga dalbadaan inaanu jaamica alcarabiya ku biirro. Israa'iil baa ka cabsanaysa in la yidhaahdo hawiyadiinni yuhuudinimada ah tuuro deeska soo galeen aljaamica alcarabiya. Baqaha markuu wasiirul khaarijiyahu qabo ayaa jaamica alcarabiya kii haysteena hadlaya Cismad Cabdilmajiid wuxuu leeyahay, inta xafladii kontonaad la dhigi waayey ee ay lahayd jaamica alcarabiya ayuu kii haystay markaa dawaqsan yahay, wuxuu leeyahay waxaan aadu hal yacqal miyay wax maanka gasho tahay buu leeyahay inay meeshan jirta buu yidhi musaalixa ama heshiis carabiya Israa'iil dhex mara oo jaamaca alcarabiya ay qaban kari weydo buu yidhi musaalixa carabiya carabiya. Sanataasuu ka yaaban yahay ninkan odagiina wuxuu ka yaaban yahay in yuhuudda lagu daro, in carabta lagu daro. Waxaan leenahay laakiin nidaam alcaalam aljadiid waa maxay malaamixda ka muuqata ama simaadka ama calaamadaha lagu garanaya waa maxay? Waa nidaam imperialiya bayn leenahay ama waa qaab isticmaar oo cusub oo soo socda oo ka gadisan qaab isticmaarkii hore dunida aadka u soo maray. Laakiin muxuu waa maxay simaadka ama muuqaalada uu leeyahay? Waa simaad runtii aad u cajiiba. Waxaan leenahay awalan qaybta dhaqaale nidaam alcaalam aljadiid wuxuu u yaalaa kama gadisna qaabkii hore u yaalay. Dunida caalamka saddexaad ay u yaqaaniin inta badan ay ku tirsan yahay caalam alislaami dhammaantii, gaajo iyo faqr iyo dhaqaale xumo iyo waxba ka cabanayo. Laakiin markii hore waxa maskaxdooda ka guuxaysay in isbedello la samayn karo, khaasatan dowlado waaweyn oo cimilaaqo oo ku jira sida Brazil iyo India iyo Nigeria iyo Venezuela iyo Masar iyo Sacuudiyada iyo runtii sarwaat waaweyn leh, waxay moodayeen mustaqbalka inuu wax isbedeli karaan. Laakiin waxay dhahdaan fi caalam aliqtisaadi aljadiid afkaartaasi talaashat ama tamaaman way baabaaday, iyadoo uu maraya bay dhahaan cibciga dhaqaale ee saarani hal milyan iyo saddex boqol ama kun iyo saddex boqol oo milyaar ama kun iyo saddex boqol oo bilyan oo dollar uu maraya culayska saarani bay leeyihin. Laakiin nidaamka cusubi wuxuu isku dayaya inuu sii cusleeyo qadiyada tan oo ah in caalamka saddexaad uu qasab ugu ogolaado caalamka horumaray munaafasa inay la galaan xor ah aswaaqdooda iyadoo aanay laba isu dheeli tiran aanay ahayn, la rabo inay qasab munaafasadaasi caalamka saddexaad uu ku galo oo natiijaduna ay tahay dee wax la iska garanayo, ilaa xad waddannada qaarkood ay gaarsiisay kuwii maamulayay inay waddankii iyo dadkii iyo wixiiba iibiyaan markii bu'sigii iyo faqrigu sii tiro batay. Xataa kuwoodii dhaqaalaha lagu tilmaamayay Sacuudiyada iyo meelahay sii marayaan waa wada muuqanaysa. Waxaan leenahay duwalka reer galbeed, duwalka faqiirka, waxay dakhligooda ka siin jireen 0.35% boqolkiiba in ka yar, boqolkiiba nus in ka yar, yacni boqolkiiba xabad badhkeed in ka yar dakhliga waddanku uu leeyahay qoomiga waxay ka bixin jireen 0.35% bay idhaahdeen. Waa qiimo gaadhaya bay idhaahdeen ilaa 7.4 iyo badh ilaa 47.6 billion dollar buu gaadhayaha bay idhaahdeen. Laakiin waxaa duwalka caalamka saddexaad dib looga soo qaadi jiray intaa marka loo dhiibo badiilka laga heli jiray
wuxuu gaari jiray bay dhahaan 187 billion oo dollar. intana quruuda ama waxaba loo dhiiba, inta dib looga qaataa waxay ahayd bay dhahdaan ilaa 187 billion oo dollar sanad kasta. iminka bay dhahdeen intii laga soo celinayay bay dhahdeen sibay uga soo noqonaysa, laakiin intii caalami saaliska la siin jiray bay dhahdeen waa in hoos loo dhiga, waayo dunidu markii hore waxay u qaybsanayd bay dhahdeen bari iyo galbeed markii dagaalka qaboobay socday. iminka bay dhahdeen istaraatiijiyada caalamiga waa in la bedelayo, loo qaybiyaa waqooyi iyo koonfur. marka waqooyi la leeyahay waa in lagu daraa markaa galbeedkii la yaqaanay duwalkii waaweynaa ee reer bari ee shuuciyadda ka takhallusay waa in lagu soo daraa dhanka reer galbeedka. musaacadaadkii reer galbeedku bixin jireen waxoogaagii gaadhi jiray caalamka saddexaad bay leeyihin waa in loo gudbiyaa maxay bariga kan la soo kobcinayo. masalan suuqa reer yurub ee isidiya wixii la midi sanad kasta waxay u qadimaan $60 qof kasta oo boolandiya iyo jiika majar iyo booland qof kasta u dhasha waxay $60 lacag gaadhaysa, iyadoo weliba bay leeyihin caalamka kan kuwa dhaqaalahoodu hadda soo kabcaya duwalkaas iyagoo ka mida bayna bay yidhaahdeen afrika waxay geeyaan oo dhammi uu yahay 10, kuwa kan 60 ayuu gaadhaya, afrika waxay siiyaan oo dhammina 10 buu gaadhaya. weliba bay leeyihin mustaqbalka soo socda iyo qaabka loola dhaqmaya caalamu thaalisku qaabkii hore uu ka sii xumaanaya waxa loo qarinayaana way ka sii xoog badanaysaa. caalamu thaaliskuna faqriga waa lagu sii adkaynaya, haddii cid kor loo soo qaadayo musaacadaadka galbeed gaadhayaanna caalamka bariya walaaladooda bay gaadhsiinayaan. sidaa daraaddeed dunida qismada cusub ee dhaqaale waxaa loo dhigayaa inay noqoto waqooyi iyo koonfur. qaybta social life-ka ama thaqaafada ku saabsan ama waxaasi macnaheedu waxa weeyaan qiyamka iyo afkaarta ay rumaysan yihiin reer galbeedku waa in laga dhigaa qiyam iyo afkaar caalamiya. oo waa maxay? waagii hore reer galbeedku way dhoofin jireen afkaartooda, laakiin waxay u dhoofin jireen dariiq ah sunta iyo malabka la isku daray oo ah dariiqa iskuullada iyo waxbarashada iyo thaqaafaadka iyo dhankaasi bay ka dhoofin jireen. laakiin iminka waa la bedelay bay leeyihin, waxaa loo bedelay dariiq odhanaya hay-a al-umam al-muttaxida iyo qaraaraadka ka soo baxaya waa in lagu qasbaa caalamka saddexaad. awal towsiyaad buu ahaan jiray mu'tamaraadka, mu'tamar sukaan iyo mu'tamar tanmiya iyo mu'tamar xuquuq al-insaan iyo mu'tamaraadka noocaasi caalamka hore way uga dhici jireen. imika waa kuwii dhacay mu'tamar xuquuq al-insaan kii u dambeeyey viyana lagu qabtay, mu'tamar tanmiya waa sukaan qaahira lagu qabtay. mu'tamar tanmiya waa sukaan matalan waxaa lagaga waramayay liwaadka waa tanmiyaiyo sukaanku ka tirsan yihin, liwaadkaa lagaga waramayay waxyaabahaasa waxaasaa lagaga waramaya, balse 300 oo qoomulood ka tirsan baa la socday si ay mudaahara uga sameeyaan qaahira gudaheeda oo markaa mu'tamarku ka tirsan yihin tanmiyada iyo sukaanka ay leeyihin. qaraaraadka ka soo baxaa lama rabo inay iminka towsiyaad noqdaan, ee waxaa la leeyahay marka hore waa qaraaraad dimuqraatiyada u adeegaya, sidaa daraaddeed duwalka caalami saalista waa inay qaataan. hadday qaadan waayaan waa in loo hanjaba cunaqabataintii dhaqaalaha bilaabmaysa, cunaqabataintii siyaasiga ahayd baa bilaabmaysa. waxa kan mararka qaarkoodna xooggaa lagu dayaya, waayo bergii hore caalami thaalisku laba meeloodoo yaro dhex caraararaa buu haystay, marna xagga shuuciyada loo yaro ordi jiray, marna xagga kale waxbaa la dhex caraarari jiray, ama quwa mutacaadila xagga xooggabaa ka jirto dunida isu yaro dheeli tiraysa. imika meeloo kale cararaya ma jirta bay leeyihin. sida daraaddeed raqma al-anf imaa daqdi siyaasi ama daqdi iqtisaadi, haddii loo baahdana bay dhaheen daqdi caskari waa in lagu fuliyaa. idan wuu isbedelay, waxay leeyihiin caalamku tiknolojiya cusub buu galayo. waagii hore tacliimkiiyo waxaasay ahayde albathi almubaashir waa inuu caalami noqdaa bay dhahdeen imika. oo waa maxay qiyamkiiyo afkaarta reer daraasiya waxa waa inuu ka gaadhine bath mubaashira waa in lagu sameeyaa. CNN-kan iyo NBC-gan iyo waxaan la sheegayaa waa dhaqankeennu dunida waa inuu toos u galaa raqma aan fihin. waa taqaanin dee soomaaliya imika sida CNN-ka looga daawadayo si NBC-yada iyo waxa kan oo ah dhaqankii reer galbeed oo la rabaa raqma anfikum in laydingeliyo oo qaabkan loo dhigo
waxaan leenahay maanta haddii la rabo dhaqanka dunida in wax laga gadiyo, matalan waxay idhaahdaan 14 million oo qof baa sanad kasta gaajo u dhinta bay idhaahdeen xasba taqriirihim, 700 bay idhaahdaan waa atfaal, waa arqaamtay soo saartay ee Umam Almutaxida. Faqrigaasi bay idhaahaan wiina dhib gelinaya, maxaa xal ah? Reer galbeedku muxuu xal u haya? Waayo waxay leeyihin haddii faqrigu kusii bataa caalam thaalitka, tamarudkaa badanaya, fawdadaa badanaysa. Dee bay idhaahdeen qasriga boqorka, haddii dadka ku agnoolay had iyo goor ay aad u gaajoodaan, marunbaa laysla soo jiidi doonaaye. Maxaa xala see looga ilaalinaya qasriga boqortooyada dadkaa gaajaysani inay soo galaan? Waayo cadad sukaan 4 dowladood bay idhaahdaan, oo caalam thaalit suuqa luurubiya oo dhan sukaankoodu waa 300 million oo nismo. 4 dowladooda caalam thaalitka yararaba iskaga badan bay idhaahdaan, oo kuwa faqarada ah. See loo galayaa bay leeyihin dadka kan. Xal kale markay u waayeen waa kuwan is haysta. Xalalka dadka baday hayaan waxaa muuqata caalamku bay leeyihin idraab iyo fawda inay ka soo socoto. Waxaa muuqata bay dhahaan matalan Afrika bataaladu ama shaqalaantu 50% inay ka badanta, iyadoo 50% ka badan bay leeyihin. Waxaa muuqata haddana 700,000 oo jaamici oo Afrikaana inay haystaan caalamka horumaray. Waxay leeyihin waxay iyagu investment ku sameeyeenna inaga soo qaadanay, mutacalimiintooda iyo dadkooda waxbareenna inaga soo qaadanay, iyagana faqriga iyo wixii baa looga yimid, maxaa la yeelayaa bay leeyihin. Waa masaladay maanta leeyihin waa in la bedelaa bay leeyihin. NATO iyo xilf laatalasi shaqadu qaban jiray, awal wuxuu ahaa waarsuu ilaalinaya, kan buu ilaalinaya, kii hadduu baabaayimka muxuu ilaalinaya? Waxay leeyihin ixtiraamu silaaxina waxaynu baraynaa caalam thaalitka. NATO waa inay u dhisnaataa inay ilaaliso Yurub qaxoontigan badan iyo waxa kan, abwaabta waa in laga xidhaa bay leeyihin. Xal waxaynu ahaynaa bay leeyihin in halkooda lagu cuna qabatayo, inaanay marnaba ina soo gaadhin. Haddii problemkoodu batana in iyaga hubka iyo waxaan laysugu dhiibay iyo mushkilaadkano xaggooda inuu dimaarku ku asiibo. Waxaa la tilmaamayaa runtii waa wax maskaxdiinna aad uga badan, waayo galbeedku bay dhahaan 90% tarwada dunida isaga haysta, 95% bay dhahdaan cilmiga dunida isaga haysta, 80% bay dhahaan intaajka qadaayga ama waxa la cunay dunida isaga soo saara. Dadka inta kalena faqri bay ku jiraan. Caalamka cusub aynu rajaynayna muxuu yahay markaas? Mashhadka siyaasigaa bay leeyihin meesha yaalla muxuu yahay? Iyaga ayaa ka jawaabaya. Gabadha ka talisa almachad alwatani alfaransi Susan George, gabadha la yidhaahdo, ayaa waxay leedahay waa inuu noqdaa xoog military oo la isticmaalo, oo ah bay leedahay majaalka caskariga duwalka reer galbeedku iyo barigu markay isku waafaqaan oo duwalu shimaal ay isula baxaan waa inay ku cadaadiyaan bay leeyihin thawraadka iyo tamarudaadka iyo daraabaadka iyo waxyaabaha kacdoonnada iyo ka iman kara bariga koonfurta. Taasi waxaynu ku tafsiri karnaa inay tahay qaraaraadka tirada badan leh, rahiibka aadka u baqaa badan leh ka soo yeedhaya United Nationska caalam thaalitka hadday mid yaro dhawaaqdo. Matalan Ciraaq intii qaraar laga soo saaray mid walba 12 qaraar baa muddo yar lagu soo saaray, raqam aan fiha baa lagu fuliyey, laakiin Bosniya 4 qaraar baa laga soo saaray, walaa waaxid ka fulay, waxba yaraatee laga fuliyey ma jirto. Waxaynu leenahay nidaam ilcaalam iljadiid waa nidaam waadixa, iclaamkiisa un waxba yuu idin mashquulin, iclaamkan tirada badan leh. Iclaamkan waxaa loogu talagalay inuu marka hore raalli geliyo nascati lxaqd ku jirta reer galbeedka ee islaamka iyo ehelkiisa u hayaan. Waxaa loogu talagalay iclaamkan tadliil ra'yi alcaami alcaalami, si aanu marna ula tacaatufin ama u raacin in la lumiyo ra'yiga dadweynaha dunida, si aanu marna ula tacaatufin dadka ducafada ah iyo muslimiinta iyo qadaayaadkooda. Waxaa loogu talagalay in lagu tabriiriyo ama lagu qurxiyo dhaqabka xun ee shaadka ah reer galbeedku uu samaynayo, sida gargaarka uu gargaarayo ummadaha dadka dulmiya sida Israa'iil oo kale, kuwa la dulminayana aan waxba loo fidinayn. Waxaa loogu talagalay in lagu takhwiifiyo, lagu bajiyo oo lagu kiciyo xukuumadaha cilmaaniga ka dhisan caalam alislaami si ay u mariyaan dadka muslimiinta. Waxaa loogu talagalay
inuu dadka ama ra'yulcaamka caalamiga loo tusiyo ducaadda dadka muslimiinta inay yihiin masdar hadidaya amniga reer galbeedka iyo waxa la mid a. waxaan leenahay iclaamkani waa ku la mid unkuu ilaahay lahaa low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala walaa awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna wa fiikum sammaacuuna lahum. caalam alislaamina waxaa laga hayaa maxay sammaacuuna lahum baa la hayaa oo dadka kan aada u dhegaystay. waxaan leenahay nidaam ilcaalam aljadiid runtii aqwaashooda iyo wararkooda haddaynu naqlina wax aada u badan baan ka sheegi karayna, laakiin waxaan dareemayaa inay aada ugu daalaysaan, waayo waxaan aada uga rajo qabaa dadka malaa yurub jooga ama meelahan jooga, inkastoo iclaamku itijaah macruufa uu leeyay, inkastoo censorship uu leeyay, inkastoo ahdaaftii loogu talagalay aan loogu talagelin ma raba inuu ka baxo, haddana nawcun ma qofka inuun caqli uu ku jiraa wax badan buu ka fahmi karaa. malaa dadka maanta galbeedka jooga wax badan ugama baahna mas'alada tan ee wax badan ee agtooda wuu u cadcad yahay. laakiin waxay leeyihiin nimanka alcilaaqaatu dawaliya taxliilka ku sameeya siyaasaadta alcilaaqaatu dawaliya waa falta yar ama waa wakhti yar bay dhahaa nidaam alqutb alwaaxid inuu sii jido waa qasab inuu burburo, waanu burburaya waanu iska dilaya, kuwii shalay wada socdayna ma wada soconayaan, waayo wax badan baa iska bedelay. oo hadda uu maraykanku ku talagalay meesha tan inuu hogaamiyo si aan ku hogaamiyo xoogga kan, wax badan baa isbedelayaa iyaga dhexdooda muraano badan yaali. maalan jabaan maanta iyo maraykanka khilaafaadka u dhexeeya, jabaan faa'idka tijaariga ay maraykan dib uga ceshataa $50 billion bay dheertay tijaarada waxa faa'id tijaariga iyadoo hesha, reer galbeedka faa'id tijaariga ay ka heshaa $30 billion buu gaadhsiiyey bay dhahda, ilaa iyo ay ku kaliftay laba khabiir oo maraykani maalan inay qoraan, waa nin muhandis oo bethman la yidhahdo, waa nin uu usoo sharaxay ninkan Clinton lagu tilmaamaa inuu noqdo wasiiru difaac laakiin diiday, iyo ninkan oo Daniel la yidhaahdo, ilaa iyo ay usoo sharaxayaan ama ay tilmaamayaan maraykanku bay leeyihin uful baabu ku jira, wuu dumayaa bay leeyihin, waa iyagaa sheegaya weliba qadaayaadkiisa dhaqaaliya waxaana aada buu u dumayaa, waayo bay leeyihin dunida loolankeedii wuu soo kobcayaa mahma iyagu ay ku talagaleen inay cadaadiyaan. waxaa laga yaabaa maraykanku dunidan inuu in badan soo hogaaminayay, laakiin waktu shaykhuukha inuu isla iminka joogo waxbaa canjahiyadiis iyo islaweynidiis iyo damdamtaana dhegaysanina, waayo marka uu bilaabmay maalan culimila elektroniyaadkan oo kale 1878-kii Thomas Edison markuu soo saaray haatifka ama telefoonada waxaan la yidhaahdo, markii kadib lasoo saaray in sawtka codka la gudbin karo biduuni selak ama isagoo wirelessa 1900 markay taariikhdu maraysay, kadib markuu bilaabay irsaal idaaciga kani raadiyogan laga hadliya waxa kani 1920-kii, kadib markuu bilaabay irsaalkan telefisyoonka ama TV-ga waxaanu dhahno 1903-kii, markuu bilaabmay tasjiil maqnatiisiga ama waxyaabaha kan kasiyatiskiya waxaan lagu duubaa 1964-nadii markii transistoriska la helay, markay bilaabeen telefisyoonkan mulawanka 1904-nadii, markay bilaabeen raadiyogan mutaxarika 1904-nadii isaga, markay soo saareen ajhisada tan fidiyowgan iyo waxa kan 1906-nadii, waxaasoo dhan ilaa 70-nadii laga soo gaadho maraykan baa dunida ku horkaaji jiray, ilaa ay yidhaahdaan suuqa caalamiga gebigiisaba isagaa iska haystay bay yidhahdaan, cidina kuma loolami jirin. maantana bay dhaahdeen shaykhukhadiisa waxyaabaha tilmaamaya waxa ka mida bay dhaahdeen 5% ayuu suuqa elektroniyaat alcaalamiya maraykanku ku leeyay bay yidhahdeen, iyadoo ay haddana horumartay bay yidhaahdeen mabiicaadkii waxyaabaha ku saabsanaa $25 billion. waxay tilmaamayaan maalan ajhisa لبيك إن عطش اللوى شكب الشباب لبود بما لبيك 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 قسما برب العرش تجابه أفصال مالي ملاهم بين غوني سامو
waa beertii wax lagu tijaabinayay. waxaanay ka mid tahay beeraha tirada badan leh dadka muslimiinta ay ku nool yihiin ee waxaan lagu tijaabinayo. tijaabooyinka qaar way ka fuleen, qaarna way ka fuli waayeen. nidaam caalami aljadiid waa kuu bush ku tijaabiyay inuu keeno quwada sariica ama xoogga degdega ee markiiba la gaadhi kara meele uu isla hadda ku sug, siduu walaalkay doctor cali markii dhaweyd inoo tilmaamayay desert stormkii markuu dhacay kadib inay isku dayeen, ama khaliijka dagaalkiisii kadib inay isku dayeen tusaale labaad ay dunida baraan inay noqoto in nalaga baqo, waana kane baqadii iyo waxa kan, waana loogu talagalay ummadda soomaaliyeed baan oran karaa inay sidan u googo'naato. malaa ma garan karo in dadku wada daawadeen berigu malaa maraykanku meesha gelayay ayaa qaaca isla stockholm ku taalla waxaan ka jeeday muxaadar ahayd ayna alxallu fii qadiyatina oo kaga warramayay dawrka maraykanku. maraykan markaa ciidamuu sii diraya wuxuun baan islahabalsaadaale siday wax u ekaan karayaan, laakiin waa dee waaqac laysi nimaad garanaysaa wuxuu samaynayana waad ka garanaysaa un inta badan iyadoo aanay ahayn cilmulgeybka wax laga sii ogyahay, laakiin ninkaad shalay taqaane waayo maraykan. maraykan maanta dunida wuxuu barayaa in la joojiyo silaaxa nawawiga ah oo aanu caalamka ku faafin. sababtu maxay tahay? marka la weydiiyeyna wuxuu leeyahay, waxaan ka cabsi qabnaa dad aan mas-uuliyiin ahayn inuu gacantooda ku dhaco ay dunida halaagsanaato. iyadoo taariikhda caalamka la leeyahay ummadda qure khayru mas-uulka weli isticmaasha waa maraykanna. fil caalam ummad kaloo isticmaashay miyaa maqashee? alumma alwaaxida khayru mas-uula ee dunida intay ku isticmaashay ku tijaabisay horoshiima iyo nagasaki iyo meelaha ka ku riday waa isaga, waa tariiqatu cowboy. soo soomaalida nin geeljiro la yidhaahdo wax badan sameeya maydan aqoon muqaamarada iyo yacnii nolosha waxaa ka yaqaana. maraykanna war xataa alcaabtiisu waxaan la cayaaro, bal u fiirso cayaar kastoo maraykan ka timaada. cayaaraha maraykanka waa maxay? waa feerka american football, tan madaxa la ystaro, bahashan budhka lala dhece baseballka la yidhaahdo, almusaaraca bahashan laysligida ee caynkaasi loo isticmaalo, xataa wuxuu cayaarta u yaqaanaa caqliyada ah yaa xoog badan. that's all. hada dhaqankiisu waa ka 14 million oo red indianisa buu tirtiray, 14 million umma kaamila meel lahayd buu tirtiray. markaasuu dego wuxuu leeyahy xadaarad baan dunida u wada, xadaaradu soo wada waaxay waa xadaara ku salaysan jamaajim umma, madaxyo dad bay ku salaysanta, dad baa la gowracay, xabaalahoodii inta la dul fuulay baa lagu leeyahy xadaarad baanu soo wadna. maraykan soomaaliya wuxuu ka wadaana waa nafsu shay, siyaasadda reer galbeedna soomaaliyii kama gadisna caalam alislaamiga kale siyaasadda ka jirta waa nafsu shay. waa waxaad bosniya ku aragto, waa waxaad shiishaan ku aragto, waa waxaad aljeeriya ku aragto, waa un dariiqada waxiidka ah. markaa soomaaliya wax gaar loogu tilmaamo uma arka inay tahay, wallahu aclam. jaza allahu khayran fadiilata sheekh. su-aashaana waxay ku saabsan tahay maadaama laga sheekeeyay nidaamka cusub ee caalamiga ah inuu adduunka kontrolaya, sheekh mustafa waxa uu odhanayaa qorahani bal ka waran suxuunta duusha ee wadamada meelaha kale ka timaada ee hal mar la arko, bal arrintaas maxaa u aragtaa? qoladaas waxaan ka bedeli karaan qoladan cusub. waxaan aad u xasuusta caalamu suufiya ama nimaga suufiyada aynu u naqaanay ayaa waxay ka baxeen waaqicii ama nolosha loolankeedii, dabeetana waxay door bideen intay zaawiyadooda yar iska fadhiistaan inay wardiyaan oo iska nebiga ku saliyaan halkoodaa ka wadaan, dunidana axlaam bay ku maamulaan riyada. mid waliba u yimaadaa sheekh xalayta riyaan arkay, caalamka riyaa lagu wadaa, dabeeta kuwaasi way dhacayaan, kuwana caynkan bay noqonayaan, sheekh walba xagga ka soo boodaya caynkan bay noqonaysaa. caalamul axlaam baa dunidana lagu maamulaa, zaawiyadana waa laga wardiyaa, yacni waa nafsu shay. caalamul axlaam baad rabtaa alamani, yacni waxaa kale jira wax la yidhaha rajaa iyo waxa la yidhaha tamani. rajaagu waa inaad asbaabta wixii aad awoodaysay keento, wax kalena aad ilaahay u tala saarato, ilaahay aad ka rajaysid inuu khayr mutafaa'il. markaas intaad meel fadhiisato inay maskaxdu khayaalkeeda sii dayso, dabeetana ilaa canaani samaa inaad ku sii dayso, oo kolba wax riyooto riyo isku day hadday waxaana dhici cid soo socoto wax kuu gedinayso meel kale ka imanaysaan u garan maayo. waxaan ogahay siraaca kani uun aadam iyo shaytaan laga soo bilaabo,
هابيل يا قابيل لقى صواب بلابو صراع بين الحق والباطل إنه ها ضدك مؤمنين تا هي ضدك قال دانا إنه كده حي صراع أخواتي في الله هذا قال لكن أكر رجين فلاين صوص رسي وفاي وح كان أنت مالك هي مادان أنا وحقوق أبتان أكر رجين والله أعلم. سؤالش حكتها وحويان ما دام وحولي قرهاني بل ونكو وريري هل إيكالا سارع عالم الثالث يا عالم الثاني يا عالم دح دح هذا أرمها وحان دوني يا بني إيكالا سارع مرتو ونكو وريري مصطلحات كرير قلبيت با أسل كود با ما يربحين ترير قلبيت با أسل كيدا با وحاك من هندتك اللي وريريو إن وعنو مقع الله بحيو waxa weeyaan qolada xoog iyo xoolaha badan leh iyagu waxay dhaheen dunida ko isku dunidu kuma noolin moogta iyagu waxay dhaheen dunida koowaad baan kuwa soo yara koob koob cayna xoogaaga soo kacayna lama sheega had iyo goor dunida labaad iyo waxba lagu sheega laakiin lama tilmaamo qol iyaga waxa la leeyay khariidada caalam ama mapka dunida iyagu way ka baxeen marka la rabo waxa la yiraahdaa dunida saddexaad marka la rabana waxay yiraahdaan dunida soo koraysa laakiin afka laga yiraahdo xishoodaan in la yiraahdo dunida dib u dhacday way ka yara xishoodeen yaani kelimadu inaan tajriix alquluub baanay inagu dhicino lahayn ama agin baa la isku yiraahdayo way ka xishoodeen inay yiraahdaan dadka mutakhallifiinta ama dadka dib u dhacay dabeetana ma la xishood daraadeed baa la ino yiri waa dunida saddexaad wallahu a'lam jazallahu khayran akhi fadil سؤالنا وحاي كوساب سنتهاي إنه ليه هاي هضبة ما دام أقوين هالنادي مارتا يعني قالضه يا مارتا يا غرفة فينتو ذي وعي ناطش شدين مجرى أقوين هال نو مسلمينا يا أرنتها نجا كافين كريا أما مارتا يعني مسلمين تو إليه إنه ميزان ونقن كريا قول ذاك ما دام أي جيران أقوين هالنو ترب بدن وقالضه إليهين إسلامك أنا مارتا مفكرين بدن يه غرفة فينتو ذا اللي يسكت دوبي منو جيران معناها مسلمين تأرنتا معناها أقوية هنو معناها أما أيها قودك ما أما حتى كده بدو أخوتي في الله وحنو مالينا يا مسلمكو مسألة دو أقوية هنكو خيرين أنا هين أقوية هنكو اسكتير بدي واحد شرر الغلبات قل لفتو دوحي قرآن إذا دان برين درينيج أما مسكح الدرير كبا إذا دان عالم كصدحات قرعه مسكح دار شو بانطيب إذا ويد دريرت مسكح دريرك أي شيء يا محبيان وددك ودي متعلمين تعمى وحبرتي أو أيه وكفى إيديستان مشكلة دي يا دبتوي إن كأبورين عالم في سدحات دردود أيه كسو عرانو دبتنا الرجال بيت كلفتي ساكو شقيسته ويا وحلان ماها وحن حسوستا بعض الإحصائيات واللي بس دي تنادية أيه وحيد هذان إيران دخاتير إيران تابا إيران نيويورك نول يا إيران أردن أنت دختر إيران يجوك تبي له وحبذان خاطر تيران ينويكنا وعلى ده أطباء مساري ده دكان مرايكن كوكلي وخمسة وعشرين ألف طبيب عالم الإسلامي ما أنت وحنا رنكرا أقون ضر ما وضع هيسه يعني ولي واللهبة هي مستويات بدنا علم يلا رسالة لكن أقون ضر أي حاجة أكو قاران ما هيسه ترى يرينا ما هيسه هو بليون مسلم حوق يرنا أما حول يرنا ما هيسو هو واحد هذا واحد من الأمريكان الكفرة أي عاطفة الصحراء مركا دقال كي خليج كمركي اللقاء دي أيو دقال لما دي سينتو سكلتة بجوحي بيولي وحنو سكو دينا خطأ بيولي أما قف كم دا قففكو ألا سميينا الصحاب بيولي الثروة العالمية بيولي أما إن رجيكي الدوني دا أي أمدانو عنتمين لسي dibtina gafka asaanu saxayna yani si aanu qabanno anagu gacanta ugu hayna energy dadka muslimiinta yani caalamka yahle waxa la hubaa caalamka tharwadi sineenay taalo meesha muslimku u degan yahay laakiin mas'aladu waxa weeyaan waa mas'ala mabda'iyya wa dadmanahay mabda' maleenahay meel ma u soconna mise waxayna ummad kullu naaciq iska daba gasho qof kasto yeera iyo meel ay u socoto marka mas'aladu ma aha cilmi yari iyo xoola yari iyo dul yari iyo dad yari iyo waxa soo dhami waa buuxaan ee misaladu waa misal kala been leen wa islaamkeen iyo diinteen iyo aynu ka tagnay midnimadeen iyo aynu weynay
islaamnimadeenii aynu beri hore dhaafnay, waxyaaba badan oo isbiirsaday. masaa'ilku saaka cumar faaruq halkan ka tilmaamayay ayaa ka mid a baynu leenahay waxyaabaha soo celin kara doorkeenni nololeed ee dib inaynu nolosha uga qayb qaadanno. wallahu aclam. jaza allahu khayran fadilatu sheekh mustafa. su-aashaana waxaa ay leedahay, maadaama nidaamka masar ka dhisaalaysana xusni mubaarak uu yahay nidaam u adeega ama fuliya qitadka ah nidaam alcaalami aljadiid uu yahay mid ka dambeeya, suurtagal ma u tahay xiisadii ka dhacday wiigii dhaweyto asag iyo suudaan in dagaal ka dhex oloosmo, isla markaana macnaha weeyaan masar ay gacanta ku dhigto dowladda islaamka ee ka jirta suudaan? caalamka kan iyo waxay yidhaahdaan asiyaasa alcaalamiya ay sheegayaan waa waxyaaba unbaa la abuuraa, dabeetana dadka laga dhaadhiciyaa, dabeetana waa la wadaa. suudaan waa dowlad miskiinada oo bilaabantay oo isku dayday inay xagga islaamka u jeesato, tallaabooyinna ila dowla alislaamiya ina u qaado. dowladda yar cadaadis buu reer galbeed ku sameeyey, cunaqabatayn dhaqaalaa lagu sameeyey, dhan walba waa looga tegey, iyada dhexdeeda la isku dayay taqsiimaadkii in laga sameeyo, jabhadii iyo waxeedii baa loo halgamoo la nooleeyey. masar muddaba waa lagu waday inay meeshan gasho, waayo waxay kaga filan xaadithatu xalaayib ama waqooyiga suudaan qaybo ka mid a masaarid intay iskaga soo duushay iska qaadato ama ay ku hanjabaysay. suudaantu waxay ku talagaleen inay wax dagaala ka ridin ilaa xad ay yidhaahdeen annagu hadal wada hadal uun mooyaane haba yaraatee masaaridu xataa hadday qabsadaan meesha tan kulama dagaalamayno. reer galbeed aad buu ugu dadaalayaa inuu mushkiladda tan wadwado, in wixii dhacabana muslimka isaga la saara xaadisadii oklahama idan kaga filan. oklahama markii la qarxiyey ayaan tv hor fadhisto isdhi bal eeg waxuu sheegar hadda tvgu warkii ugu horreysay aan ka dhagaystay wuxuu noqday labo leba yidhaahdeen maxaa la yidhaha malaamix sharqa awsatiya, hadda lama garan weli wax allaaliya waxa qarxiyey, waxay yidhaahdeen waxa meesha ka muuqday laba leh tilmaamo dadka bariga dhexe dega ah, waa dembiga ama gal ama hageline waa lagugu nabaya. sidaa daraaddeed suudaan hadday dembiga gasho iyo haddaanay gelinba kolle waa isaga qoolantay, waana la ysku deeyaa in lagu nabo, waana la ysku deeyaa in dagaal lagu qaado iyo waxa kan masalada. laakiin adigu aad rumaysantay ah in dowla alcilmaaniya markiiba ay suudaan liqaysa ama halkan inay rajayn mayno in meesha dagaal ka dhaco ma jeclin, dadka muslimiintana dhexdooda in laysku laayo ma jeclin. laakiin ya-sigan dhadhowe ah wixii muslimka sheegtaba markiiba waa la liqaa, kolleydan lama qabo. wallahu aclam. su-aashaana waxa weeyaan waa su-aal maarata ku saabsan dadka halkan degan, wuxuuna leeyahay maarata qoruhu ayadoo jirta dadka wadamadan ku dhaqan inay khatar aad iyo aad badan ay ugu soo falleedahay marka loo fiiriyo caruurtooda iyo maarata xaasaskooda, maxaad nagula talin lahayd buu leeyahay, macnaha inaan sii fadhino mase inaan meesha isaga dhaqaajino? waxaan u malaynayaa waxa ku qoslaysaan waa waxa wada ogtiin, waayo mala halkani halkaynu ka tashan lahayn maxaa masii joognaa mise masii joognaa inaan ahayn nin waliba uu iska garanaya. waxa dhib idinka haysatana dee idinkama aqoon badniyo idinkama warramaye idinka iga badiyo og. markaa ninkii waa laga yaabaa manasadan ama kuwa ku dhadhownayn in badan su-aashaa isweydiinay maxaa laga yeelaya maxaa laga yeelaya maxaa laga yeelaya, war ninkii tashan karayo ee meeshan iskaga tegi karayo waa nacasnimo waxaad usii fadhida diin ahaan iyo caqli ahaan iyo dhaqan ahaan iyo sinaba waxaad usii fadhidaa ninkii tashan karayo, dee kuuma taalo. waxaan idin moodayay dee in tamarli meesha idin dhigtay hadday tahay miyaa maxaa la yeelaya malaa dee weli kala doorasho idinku jirtee, war meeshani doorasho ma aqbasho, qadiyadu waa mid qure haddaad fulin karayso ha soo biqi, noloshuna jur-ada kama maaranto. wallahu aclam.
نبا وحو سؤال يا معناها ويا حوليا شيخ مصطفى مركا ان دغيستي انا تري اسرائيل ايا وحي كبيرسا جامعه عرفت ها ارنت صورت قلميا ايو ليا نكا وزير انا وحو ليا اسر سؤال شامارت ان شاء الله تعالى كوسابسن ارنت نيو وورلد اولدر كا اما مارتا النظام العالمي الجديد قطر مكو هيساب لي روشكا ان waxaan oran karnaa Israa'il ma ku biiraysa caalamka carbeed iyo kullay malaa waxyaabuhu ka baqayay Paris in loola yimaado waa isaga cabsihiisa ka mid ahayd in la yiraahdo jaamacadda dowladda carabiga ku biiraysa waana wuxuu mustashaarkii u tilmaamayay in dowladul khaliij kaba lagu daro masaxa ka sii yara tii carabta meeshana waxa laga yaabaa siday watiiradu hadda uu socoto in loogu talagalay ba inuu dhinto magaca kan la yiraahdo Al-Jaamacada Al-Arabiyya way markii hore ayaga sameeyay Jaamacada Al-Arabiyya sameeyay Lawrence Jaamacada Al-Arabiyya ma inta Arabiyya soo tagtay dadan la tabay Jaamacada Al-Arabiyya sameeyay khabiir ba looga soo diray Ingiriiska qamis aad u qaatay oo muddo Carabta joogay oo waxa kan wadayo akhiran min wahyihi ba lagu sameeyay Jaamacada Al-Arabiyya iyaga sameystay waanay ku adeeganayeen inay dantooda ku gaadhaan oo waxa ahayd markii khilaaf al-Uthmaniyya wixii laga takhallusay la sii fogaaynaa mujtamaa muslimiinta la kala fogaaynaa qoomiyadka la cusboonaysiinay waa haluma shaqadeedina way qabatay imika waxa la rabaa sharq al-awsat al-jadid in la sameeyo marka de Israa'il taas waa bay dhamaanaysa maxay kaga sii biiri doonta ta cusub bay hoggaaminaysa laga yaabo in amirul qoom laga dhigo dibatana ay halka ka wadaday laakiin ma aha wax u baahan ruti wax badan salaad kala maxay ku saabsanay waxyaalaha qatarta raashanka oo nidaamka laftigiisa ruush raashanku mala halku taagnaa dib uga dhacay waxyaabaha ugu waaweyn ee ka ridayna waa ogtiin oo dawa jihadka afghanistan iyo wixii la halmaala la lagaga yeersiiyay ninkii meesha qabsaday maalmihii hore wuxuu yidhi markuu meesha qabsaday hal milyan ciidana baan gelinayaa buu Afghanistan oo Gorbachev ayaa ma dabadeedna intu shacabka la hadlay buu yiri ummada raashiyay dheeraad dabka idin saaraa buu yiri laakiin markaan daboolka ka qaaday dhagax baan ugu tagu yiri waxa karsanaysay ma dhagax buu ahaa mushkiladihi jihadkaas ku sameeyay daraadeed taaqur badan oo iqtisaadiya iyo waxa ka baa ku dhacay waxaanu naqaanaa inay siraaci dhanka baxeen laakiin dhanka lay u raaceen de waayo de markii horeba nimanku ilmaadeer isqabtay unbay ahaayeen waa la heshiisiyey reerkii dabeetana wuxuu ku biiray de nidaamul caalam aljadiid ku dhankiisa ka haysta waxa loogu dadaalay inuu walaaladii raaco waa la caawinayaa ilaa inta dhaqaalihiisu soo dhismayo inkastoo uu cuddi tirada badnayda loo qaaday ma aysha ku jirin kulli midna ogsoonowo inkastoo taxaalufaad sare ay jiraan loolana yararo hoose oo dee maraakiista ku saabsan nufuudka iyo waxa kan iyo dhaqaalaha iyo waxa kan way iska jirayaan iyaga gudahooda ku talla wuu jirayaa koox kooxa yaryar laakiin waxaan odhan karaa markaynu ka eegayno innaga iyo waxaynoo danta ah isaguna nidaam alcaalami jadidka dhankiisa buu kaga soo jiraa markaynu ka eegayno caalamka islaamiga sida loo gumaysanayo qismadana qaybtiisu haystaa duulkan maanta la leeyahay la qaybso ciidamada iyo waa kan isagu wali ilaalinaya ka go'ay midii waxay leedahay bay yiraahdaan uraniumka dunida ugu badan midii waxay leedahay bay yiraahdaan ceelka dahabka dunida ugu badan midii waxay leedahay bay yiraahdaan qaaska dabiiciga dunida wadanka afraad iyo waxaas ka waa meelaha ugu badan caalamka islaamiga tarawaadkiisu yaali wali gacantiisa ku jirtaa sidii buu wada maanta sidii buu u xaqaya de nidaam alcaalam aljadid tarafkiisu ka yahay haddii meel meel ama iyaga loolana yaray ka dhex imaada waa jirta laakiin markay waajahadu muslim joogti iyo gayril muslimiin waa atrafta koowaad buu ka cayaaraya lucubada wallahu aclam waxa uu qorahan su'aalaya maadaama macnaha weeyaan wadamo badan ay isku dayeen inay soo celiyaan macnaha khilaafadii islaamiga ah oo ay ka mid tahay Algeria oo kale ama Masar oo kale waxaad naga siin karaysaa meesha ay u xumarayaan muslimiinta halka ka halgamaya xaqiiqadu waxa weeyaan weli waa ka jiraan dawladihii meesha ka talinay
dabkii ku baxayna weli wuu ku baxaya, mujtamaciina garya gardaraba wuu dhibanaya. Wax si xun loo dileeyo wax xaq u leh inay dhintaanba, dhibaatadiina weli ismay taagin, atraaftiina weli may kala xoog badan. Dee dab baa hulaaqaya, waxa ka soo socdana malaa'imka ma garanayo, laakiin waxaan leenahay weli duwalkii meesha ka jirina waa ka jiraan. Aljeeriya oo kale qamcigii la isku dayay ama baabiintii la isku dayay in lagu sameeyo weli laguma samayn, waa la wada. Waayo waxay dhahdaan nidaam ilistisaal ayay North Africa ku wadaan, reer galbeedku bay dhahdaan, nidaama in la dabar gooyo wixii mabda'a si sheegta. Waa qadiyad waadixa waana socota, laakiin waxaan rumaysannay weli. Wallahu ghaaliban calaa amri walaakina akthara naasi laa yaclamuun. Wallahu aclam. جزاك الله خيرا. سؤال شان نوحى أورني سام ما دام معناها النظام العالمي الجديد أمني والأولدرك وكهل لي معناها إن لق مرت العبور يوم مسلمين تا وضمد إسلام كأكون قن حدوا محين نقول نيسا معناها حوي النظام العالمي الجديد مسلمين تا يدان كون حدقن قال هذا ما لها حويا أنو جم يلا أذك بنكون جنا ولسك كاي ديني سيدا وأركته شوف مصطفى. cumuuman adigu khatar weyn oo aad ku haysaa ma jirto. Maskax iyo xoog iyo xoolaa haddaad keentaba iyagumaad ku biirin, halkaad joogtaa. Kiina cilmiga lahaaye yimi iyo kiina waxbaranaya iyo kiina kan waxay kaloo rajo ka qabaan jiilkiina labaad ama saddexaad inuu nin madow iyaga ka tirsana noqda. Adiga waxaa laga yaabaa inaad markaa ka mid tahay dadka lagu xisaabtamayo inuu mustaqbalka wax ka tari doono adigoo ah laakiin nin Swedish, nin Norwegian, nin kadana aan ahayn nin xaggaa ka yimi. Khatar aad ku haysaana ma jirtee, dee adigoo gacmaha taagayaaba timi oole waxaan la qaban dunida ka soo waayay, war waxaan la qahlaysiiyo ama meel aan istaagaaba soo waayay, war meel aan istaagaa ha laysiiyo. Marka dee khatar aad ku haysaa ana meeshan ma taallo oo sidaa u weyno maanta mujtamaca kan uu ka qayliyo, iyadoo caynkaasi aad ogtay xarakaadka cunsuriga iyo waxyaabaha kan iyo afkaarta ku salaysantiya waxaanaynu ka wada warhayn. Marka dee adiga markii hore in afka lagu geliyo imikana calaclaaliskii baad maraysa mooyeena duunta mariya in kale. Wallahu aclam. Insha allahu tacaala asilooyinkan waa kuwii anigii ugu dambeeyo aniga la isoo qoray. Waxaa la leeyahay waxaan kaa codsanaynaa inaad jilcisid saxiimadaha duula laftigaygan macnaha weeyaan soomaali intaa ka badan aan kugu macnaymahay saxiima duusha. Tayib, nin kale wuxuu leeyahay macnaha weeyaan sheekh mustafa markastoo muxaadaradu meeshii ugu wacnayd ay taagan tahay waa la joojiyaa, markaas ma idinka idinka timid buu leeyahay, anagu waxaan leenahay maya waana joojin. Insha allahu tacaala intaas ayaan kusoo khatimanaynaa muxaadaradii qayimka ahaa ee noo soo jeediyey saail baa waqadisiyaan weliga jawaabin. Qorahani waxa uu leeyahay waxaan hadda ka hor jiray dadka akhriyay in macnaha waa su-aasha lagu qatimahayo laakiin dib nooga timid weyaan, marka waa mulxaq baan leenaa insha allahu tacaala ama edition. Waxaan maqalnay ama jaridadan ka akhriyay buu yidhi in Turkiya loo diiday inay ku biirto iskutaga Yurub ama wadamada Yurubka ama EU-da, haddaba iyagoo macnaha weeyaan dad muslimiina 170 maxay taasi ku dhacday oo loogu diiday? Ma waxaa ka mas-uula taqriiban maarata nidaamka cusub ee caalamiga jadidka? Turkiya oo xoog iyo xoolaba ka badan Greega, xoog iyo xoolo iyo caqli iyo cilmi iyo si walba uga xoog badan, ayaa Greega si fudud loo aqbalay isagoo aan EU-da wax waxtar ugu hayaanay jirin in la kaba uun mooyaane wax lagu biiriyo. Turkiya wax biirin lahaydna waa la diiday. Waa markay masaladu joogto maxay mas'alo manfacin soo gelaya dadka muslimiinta dhaqaaliya waxa kana, laakiin markay joogto mas'ala in lagu adeegsado waa lagu daray, oo waxaa lagu daray NATO ka mid tahay, Turkiya NATO ku jirta,
sida daraaddeed waa marka caalamka islaamiga la gumaysanayo waa loo baahday oo waa la keenay. Laakiin markay noqoto in nafci loo celiyo oo iyada inuun ay wax yaro hesho, albaabada waa laga xidhay. Marka Turkiya liislaamiha baa loogu diiday inay gasho EAU-da, waayo wax waxtarabaanay u soo wadin. Laakiin liquwatiha baa loo ogolaaday inay NATO u gasho, waayo waa xoogii duminayay dadka muslimiinta, iyaduna way aqbashay inay ka qayb qaadato. Wallahu aclam. Jazallahu khayr fadlat Sheikh Mustafa. Arinta maarta muxaadarada inta ayaan kusoo gagabayneynaa, laakiin waxaan ila socodsiineynaa insha allahu tacaala inay ku xigto cashadii iyo nasasho. Sidoo kale maktabada gabdhaha waxa ay qaadan doonaan berito leh hadii ilaah insha allahu tacaala. Berito ayaa waqtigoodii noqon doona maadaama maanta aysan ka qayb gelinin. Dacwada noocaas ayaana soo gaartay insha allahu tacaala, halaga raali noqod. Weli mu'tamarka waa maalintii koowaad, marka weli ma aysan dhammaanin insha allahu tacaala. Sidaa ayaan kusoo gabagabayneynaa kulankayga.